dowladda Kenya ayaa waxa ay fasaxday duulimaadyada caalamiga ah ee dalkeeda tagaya marka laga reebo dalka Soomaaliya oo Idris wadaagihiin waxana markaasii tan iyo markii uu dhacay cudurka coronavirus oo socodka markaasii caalamiga ah guud ahaan dunida la joojiyay haatan dib loo fasaxay duulimaadyada caalamiga ah wadamada ay ka mid tahay Soomaaliya laakiin dowladda Kenya ayaa wali aan xayiraad ka qaadin dalka Soomaaliya oo diyaaradaha Soomaaliya ka taga aysan tagi karin dalka Kenya guud ahaan caalamkana uu fasaxday hadaba dadweynaha magaalada Muqdisho ayaan la dhex qaadi doonaa mikrofoonka TV-ga Shabeelle inagoo weydiin doonaa aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan in dowladda Kenya ay diyaaradaha qaadka u soo dirtay Soomaaliya isla markaana aysan xayiraad ka qaadin duulimaadyada shacabka iyo diyaaradaha caadiga ah ee tagi jiray dalka Kenya maadaama isu socodka iyo sidoo kale xiriirro badan ay ka dhexeeyaan labada waddan ee dariska ah ee Kenya iyo Soomaaliya waxaana macallimada shalay ahayd ee dowladda Soomaaliya hawada ka celisay diyaarad qaadsiday oo ka timid dalka Kenya isla markaana ku sii jeeday magaalada Galkacyo oo u rarnayd ganacsata Soomaaliyeed iyadoo dib loogu celiyay hawada markaasii dalka Kenya loona diiday inay soo gasho Soomaaliya dowladda Kenya waxay ku soo xadgudubtaa Soomaaliya waxaad ognahay macnaha qaadkii oo kale inay soo direyso oo diyaarada qaadooda ee maalin kasta ay ka soo degaan dalka ayadoo tiri Soomaaliya diyaaradii iga imaan lahaa waa joojiyey marka annagu hadaanaa shacabka Soomaaliyeed waxaan u aragnaa gardarro aan geed loogu soo gabanin oo dowladda Kenya waxa ay rabto Soomaaliya ay ka suubiso waxaan ognahay gobollada sida Jubbooyinka iyo sida gobolka Gado kale inay 24 saac ay keento qaad ee diyaarada ku keento taasna waxay dhaawacaysaa madax banaanida dalka Soomaaliya Kenya waxaa uga digaynaa in Soomaaliya ay faraha kala baxdo ay muujiso daris wanaag annagu ma kala maarno runtii xaqiiqda marka laga hadlayo Soomaali badanaa Kenya degan oo Kenya ku nool cilaaqaad wanaagsan naga dhexeeya Kenya waqti aad u dheer soo dhaweyn badan ee Soomaalida u suubisay laakiin madax banaanida dalka waa laga maarmaan waaye lama taabtan waaye marka waxaan u baaqaynaa dowladda Kenya inay u hoggaansato awaamiirta ka soo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiskaas heshiisna laga gaaro arrintan ee ah duulimaadka labada dhinac uu dhaco bargaining wax dhahayo oo annagana wixii dan noogu jiro ayadana wixii dan noogu jiro laakiin ma ahan in qaadka ay soo dhoofiso ay dalka ay keento ayadana ay diido rakaabkii iyo shacabkii halka ka tegi lahaa xagga aadi lahaa ay diido taa waa ka soo horjeedna xaqiiqdeed in qaadka sidiisaba laga mamnuco Soomaaliya waayo wuxuu qayb ka yahay dhibaatada ka taagan Soomaaliya hadday dhacdo in ganacsiga qaadka la furo waa in ay dowladda Kenya wax ay nooga bedelato sababtoo ah aqliga saliimka ah ama aqliga fiican wuxuu diidayaa in maalin kasta sun lagu soo dhoofiyo adiguna aad dhiibtid laga qaado ama aad bixiso lacag aad u badan taasi waxay dalka ku tahay dhibaato fara badan dibdhac fara badan haddayba dhacdo in qaadka la fasaxo oy dowladda Soomaaliya ay garato dowladdu waxaa u soo jeedinayaa inay ku bedelato wax kale sida kalluunka ganacsiyo kale inay Kenya qaataan waayo aqliga ma yeelayo in maalin kasta in la qaato malaayiin dollar sunna aan qaadano marka waxaan qabaa kow in sidiisaba laga maarbo qaadka oo la mamnuuco labo hadday dhici weysana qaadka in loogu bedasho wax kale ganacsi kale waxaan ku baaqilaa xataa dowladda Soomaaliyeena inay dowladda Kenya waxyaalaha faraha badan oo ah ee leedahay dowladda Kenya Soomaaliya iyo Soomaa kato teedina soo dira dhowmashaalka gabagood in xani waa jeclaa diyaar qaadka waxyaalaha kulli marka in anigana aaday wax keenaysa xataa in qodar aan geeyno malaayo ayadana oo keenaan cawskooda barbalama laakiin inaan cash u keeno oo dowladda shacabka Soomaaliyeed ee bilaan shacab Kenya ee dowladda Kenya aad baan wax ma taasan ma jeclaaleen si kastaba horaan ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay markaasi diyaarad qaadsiday oo u rarnayd ganacsata reer Soomaaliland ay ka celiyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa iyadoo maalmadii shalay ahaydna dib looga celiyay hawada Soomaaliya diyaarad qaadsiday oo ku sii jeeday magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug Filsan Duceysane Shabeelle TV Muqdisho